شعب ka ku dhaqan magaalada Galkacayo ee gobolka Mudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii madasha wada tashiga qaran oo dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sida warkaasi uu magaalada Galkacayo nooga soo diray wariyahayaga Cabdullaah Yare oo halkaas nooga soo warama qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Galkacayo xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan shirkii madasha qaran ee dhawaan ku soo ilaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya kaas oo ay ka qayb galeen مامور قبلي ده حمنا كه دولة الصومال. أنت ستور كي لجوش هي قطب قطب لا صار. وحال لجوش هي إن مد بمعلن لا ترى. وح مد بمعلن إن لجت تناسله. مركا هذا أنا عيل كتر. وحان اللي يري. قال شري. لقنا الضرب هكلها عن. لقنا فقط هكلها عن. دين عسقطه. ورئيدنكم ما وح لجوش هي بان ترينا. بلنتي لجو بلمنا واكب حينا. wixii dawladdi leedahayna waa cunayna dadkana waa eedaynayna si ay isu qabanayso ayaashu waxay ku qoraayeen waa arkeen hadaa leedihiin budlaan inaan cayno oo eedayna dambi dhaaf baan ka helayna ilaa wax kale oo dan aanagu ma aragno anagu siyaada ma rabno dastuur la tira ma rabno wixii aan laga heshiin hadda in laga heshiin rabnaa soomaali in la isu keenaan rabnaa inta hadayna rabin noo cadeeyaan carradeena kala aadne waliba waxaan ognahay anagu oday weyno way araganahay waxaan la ku eedeeyaa Soomaali hal isu keeno iyo dawlad Soomaaliya hal la dhiso iyo waxaas aan la ku eedeyn jiray ka guurnay hadda hadaynaan idinku rabeen anana ma rabno nin walba urkiisu ha qaado hadaan dawlad la rabin anana ma rabno hadii dawlad la rabana dawlad aan dastuur lahayn oo xeer lahayn oo sharci lahayn oo wixii lagu balamay la isugu imaanayeen ee madaxweynaheed iyo baarlamaankeedu ay tirayaan qodobkii lagu heshiiyay ma suuroobayso magwaankii ka soo baxay shirkii madasha wada tashiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu qabtay inkastoo macnaha dhibaatooyin fara badan uu soo maray dawladda Puntland saamigii loo baahnaayo xaq aha aanay helin kulankii hadda kan ka horeeyana saami aanu helayna laga qaaday هذا الدولة بنتلان تناسل كي سمي سي وحنو أركا مد حلقة سبت حوي هذا لك كل فرونا رومدو قب فكرة بلوية هي أقوميها هي مسؤولين كلو فربنا أو قبل كان شوك تنا برنامج كا أو ديار لكن ما دام هي مسؤول دولة كتر سن وحيد دولة سوى قاطع وحنو أركا وناق سبت حوي بنتلان وهو يدي سوماليا ديك بدن بانو داجن ان عالم كم ودش لغي حريه دي قرنمدين لا سو خليو انا marka laba xubnood aanu fi tabawr adeegsana oo problem iyo dagaal iyo kala qaybsanaan iyo raga meesha jooga inay meesha joogan minna xal uma narag marka waxaan u hanbaliyeenaya waftiga madaxweynuhu hoggaaminayay inay go'aan geysinimo la qaateen go'aankaas oo aha qofka daalinka ah oo asagu wax dulmiyay oo haddana asagii dacwoonaya kii la dulmiyeyna aamusan yahay sababta budlaan shacabkeedu u aamusan yahay iyagoo la dulmiyey kuwa wax dulmiyeyna 24 saac meediyaha uga hadlayaan waa wax lala yaabo Cabdullaah Yare TV idaacadda caalamiga SBC magaalada Galkacyo